هذا مرحلة ذا إلا قرت قلبك وما السليم با مسوى مريض قلبك مو بكاء مسوى عاف ما تغبى الله مرحلة الله قرت الله مرحلة ذا عند الصلاة مركا صلاة تكون يسكو هي عند المصيبة مركا مصيبة كود عبد والله هذا مرحلة ذا إلا قلت تستيقى قلبك مو عاف ما تغبى مسوى بكاء صلاة مركا تكون يسكو طبعا كدقيقة لا بيا طبعا كدقيقة الإمام كجداشي سأتكو تكنيسين قلبك أو حجابه كم مغنا لذلك ابن قيم الجوزي رحمه الله ذاتك صلاة تكني يشم بوك لقادو حجري قل صلاة أي تكت أدون كني آخر إلهي وأكو عذاب يقول وأكو إيه وأكو صلاة مرنا ويت كذان مرنا ويكبودان مرنا ويت كذان مرنا ويكبودان أو قد ذي هي جوامع ذن كم إلى ليام بيقول فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون صلاة ويتو كدان لكن أوقات دي حل لغي الربان بيتو كدان كوا أدون كان آخر صلاة دي إلهي وكوا عذاب يا بلي قول هذا اللبعد وقول دي صلاة ويتو كدان جمعان ويكو إلاليا مساجدان ويما دان لكن قلبك وكو حاضر معها من البداية إلى النهاية صلاة دي وسهوي كوانا صلاة دي إلهي بيهرت الله هدو دون إلهي وكوا عذابي haddii uu doonay ilaahay waa ugu naxariisan bay culimadu yiraahdeen salaada saddexaad waxa weeyaan uu tukanaya salaada jamciye jamaacadii masjidku ku ilaalinaya laakin markuu salaada yimaadana wuxuu bilaabaya jihad buu bilaabaya qalbigiisa buu shaydaanku la tagaya dadna uu ka soo celinaya hadana uu la tagaya uu ka soo celinaya ka salaada intuu la yimidana ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya inta ka dhimana ilaahay waa ka caafinaya baa la yiri salaada saddexaadna waa salaadii waa salaada maaragtani awliyada استعينوا بالصبر والصلاة وكوا ماركتان حوائش سودة باهدة إليهين مركي أرنى أي لسو درستو وعليهين صلاة بانكو أرضيا هدي عداد يضيح يسبدل كدعو صلاة باللو جديي هدي أباري أي تمادو صلاة باللو جديي هدي عب سودان صلاة باللو جديي هدي مصيبة كدعو صلاة باللو جديي هدي مرادي حاجة يشان صلاة باللو جديي هذه أرين خير يا شرين يا أولاد هاي كلا ساري وهايان صلاة الاستخارة اللوجي دي استعينوا بالصبر والصلاة دولك أفراد ودولك حوائش تودا دويدنا إليهين وحي مراد ليهين هبلي هبلاي النوغو الشيك ميدا داني مساجد كنتي سوق الله مباهدو دي الله وشكتان صلاة داشتنا عندنا وصلاة دي نبينا عليه الصلاة والسلام وصلاة دي نبي قويل أرحنا بها يا بلال يا بلال كعو صلاة دي النوغو الرحيح كل راحي سنة حبب إليه من الدنيا ثلاث الدنيا وحيا لصدع بعنيك اللي جعله سيب ورسول كويدي وعلي جعله سي الطيب وحلي وحي أدوك أدقون والنساء يهوين كان وعلي جعله سي وجعلت قرة عيني في الصلاة هل كان إنها يقول قلبك كوكوك أبو بيانا صلاة الله يليب النبي قد عليه الصلاة والسلام مركا صحابة رسول كو صلاة دا سيبرتين يكو إن صلاة كورا حيستان إن صلاة أي أنقطو مال مرق الصلاة أي حدان الدويدة بأي كتغان نين علماء دي سلف كميدها أي أمر اللي مرق الصلاة حدو ثابت البناني بالله رجل أبو مسلم رحمه الله وعلى القويد الصلاة تكني سيد أنك وأن لا نأسيتك ويشهدك الصلاة مر اللي مرق الصلاة تكني للمدى كدادة ناس وحيد كابة الصلاة كابة من أجل الصلاة لعشرين سنة وتنعمت بها عشرين سنة بويري صلاة الروح دي ذا بدن كيغا حقيقة دي ذا إنان قارو لباتن سنة أيان الصوت طبعي من أصول دلالي هذا لباتن سنة وكل راح يستهبوا لصلاة داس كيف يد صلاة دادو تكتنو شيك بلغي وعند نما يهانو صفق مركا انقلب ولا إمام كان قداش يستيقين صلاة حلان هاي وحان استحضار أنكو الصوح عادر صدا قلب قيقا يوم يقوم الناس لرب العالمين وحان كالصوق على صف كان مسكيد كان جوجي إنه يهكي محشر كبك قيامة هل كاسر مركا كحدا بود صلاة إن الله يرتاجن هاي بصو حاضريا اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك إله واحد عبد أسي واحد هذا واحد جد واركيسو حد هذا هذا واركين إله جل وعلا سكاك واركاي وحول مركا وحن كف كرا مركا صلاة ده كي حاجة مديك إيجي حجي وملائكته أي قادو لي لله هاي بقوي على حساب تلقو غير صورة قام هذا أنا كي بيدعي إيجي حجي الله قادي كي يقدم بيجي الله قادي كي يقهر ريجي الله قادي
waxay salaaddu ii dhamaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha keligaa baa ku hadhay. Haddaa ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad ilaahay kala kulmi doontaa dareenkaa iyo shucuurtaabaa salaaddeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Aya reisli ininkuna dareenka ku dhammaystaa masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaatul cishaa. وأما إن كان من المكذبين الضالين مسايد قول دم بعد أمين وارك عدي الله بعد صلاة العشاء أنا وكجرة صفقة هنا صلاة دي مركي الله قبل حيب إمام قيودي ورأي أمين تلا بعد الكتك كنتين والله من حق أمبا بلابا والله بلا ونمبا والله وكو دروا لا إله إلا الله arga mid baa idii sheekh kuwaas wayba qayliyeene waxa maanta muslimiin illa man rahima rabbi masajida ku tukanayo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduyadu yee kulliga gudaha ka wada hadalla buu yidhi. Wal inabatu ila daril khulud min asbab al hidaya inu qalbigi qofka nur al hidaya ay degtay waxa lagu gartaa buu yidhi rasuulku. Daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambeynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaabu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamada saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mid a buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaar. Man minna laa yakraha almowt, dadka maanta muslimiinta nolosha iyo geerida noloshaan jecelnahay, ashyaada materiaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaado wuxuu u iilanayaa lacagta, wuu iilanayaa, wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa. Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba khaaliq iyo makhluuq. ilaahay ma doonaya qalbiga meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yidhi qalbigu. calayna an nuxsina mandara araxmaana minna, in allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum walilaahi almathalu laclaa. adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aada ugu timaada xaaskaagii oo nin kale ula fadhiya ka waran walilaahi almathalu alacla. Halkaa ilaahay ma jeclo mana rabo in lagu arko jacaylo kale iyo cabsi kale iyo rajo kale iyo baryo kale ilaa baryadiisa iyo cabsidiisa mooyaane. Waa xuminta keliya jirka la sheegay inay keliya tahay alqalb. Gacmuhu waa labo, luguhu waa labo, indhuhu waa labo, sanku waa labo, dabnuhu waa labo, dhaguhu waa labo, u fiirso, keliyuhu waa labo, garbuhu waa labo, bawdadu waa labo, laakiin qalbigu waa mid keliya. Maxaa qalbiga mid looga dhigay? Waa xubinta keliya jirka bini'aadamka maamusha buu rasuulku yidhi. idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi. Alaa wahiya alqalb, xubin baa ku jirta jirka bini'aadamka. Hadday hagaagto jirkao dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jirkao dhan baa ba'naan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubna marna ilaahay aan casyaankiisa ku dhacay, marna ilaahay inay caasiyaan way adkaan. maadaama xumintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhagaheenni waxay maqlaan bay dhagaysanayaan, gacmaheenni waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheenni meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheenni meeshaan rabnaa ku bixinaynaa, hadalkeenni meesha waxaan doonaa ku hadlaynaa, waxaan doonaa. Xasan albasri raximahullah ayaa yidhi, 30 sano maan qoslin, 40 sanana maan kaftamin, waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayay inaan anigu tuuga aan isku malaynayay buu yidhi. Waa imaamkee waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. waxa hadalkaale 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanana hadal kaftama igama soo bixin, waxaan soo gaadhay aqwaam
markaan la joogan agtooda joogana ani waxaan isku malaynaya inaan ahay tuub waa xasan albasri ninka sadaaqay hadday jirka xubinta hadday hagaagto carabkaagu uu hagaagi maqalkaagu uu hagaagi hadalkaagu uu toosi ficilkaagu uu toosi calooshaada xaaraan ku dhici mayso gacantaadu maxaarimta taaban mayso lugtaaduna meel uu ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo waxaan fahmi laanahay maanta ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka ilaahay amarkiisa ilaali adiga ilaahay baa ku ilaalin nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday da'diisa ayuu gaaray timuhuna ma cadaanin waa 120 jir 20 jirka socodkiisu ku socdaa 20 jirka sidiisu u hadlaa xoogga 20 jirkuu leeyahay sida 20 jirku u tallaabsadaa waxaa lagu yidhi da'daadii waa ta dhaqaaqile dhalinyaradii kaa yar yareedoona way buusbuuseene way gaboobeen adoo maxaad cuntaa baa laga yidhi noo sheeg wuxuu yidhi xadiiskaasaa ku camal falaa buu yidhi anigu ilaahay amarkiisa ilaali adigana yaa ku ilaalin ilaahay nicmadda aragga ilaahay kuma caasin buu yidhi ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi nicmadda maqalka ilaahay kumaan caasin ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi nicmadda maaragtaani xoogiyo dhallinyarnimada ilaahay kumaan caasin nicmaddii dhallinyarnimadii xoogii baa ilaahay ii ilaaliyey ixfad illaaha yaxfadka baa ku shaqeeyaa buu yidhi anigu ilaahay amarkiisa ilaali adigana ilaahay baa ku ilaalinay innagana maanta dhallinyaradeenna eega 20 jirkoogii baa buusbuus kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan waa markaan nidhi xor baan ahay ikhtiyaar baan leahay waxaan doonaan eegi waxaan doonaan cuni waxaan doonaan samayn yaa kaa yidhi xor baa tahay addoon ilaahay baa tahay haddaad xor aad tahay oo xorriyad aad sheeganayso maxaad la gaboobi maxaad la buusbuusi maxaad la bukooni maxaad la dhimani maxaad la walwali maxaad la abaaroobi maxaad la cabsani ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa khalaas waa xor la yidhaha ma jirto kullu bini aadan waxaa adduunyada joogoo dhan waa ilaahay addoomihiisii addoonna sifada addoonkuna waa sifadee berigii addoomaha lasoo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegay meesha markaa addoomaha lagu gado markaa buu soo iibsaday meheradiisii buu la yimiday waa addoon buu soo gatay meheradiisii buu la yimiday markaasuu yidhi magaca baa lagu yidhi wariyaa wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi markaasuu yidhi dharka maxaa jeceshood xidhataa markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa dharka adoo ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi markaasuu yidhi raashinka maxaa jeceshood cuntaa markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya buu yidhi markaas war balkan eega buu yidhi waxaan weydiiyey baa anu igu soo celine waradu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi markaasuu yidhi addoon baan ahay addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi hada macna addoonka macnihiisu waa saas addoon wuxuu raba ma eego wuxuu raba kuma hadlo wuxuu raba ma cuno meeshuu raba isma taago suu doona uma socdo walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa ilaahay dhulka markaad socotana kibir iyo khuyaalaha u socon baa ilaahay ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid buurahana dharar ma gaadhaysid ee bini aadan xariya kaadila daciifa tahee maxay naga buuxa waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey anaa ka buuxiyey maxay naga buuxa dadkan soo socdo dhan waa wada bullaacad socota ilaahay baa nasakhri mooyaane waxa lee waxaa nahay ma jirto waxa qiimo ku leedahay waa ilaahay taacaddiisa waa ilaahay macrifadiisa daatadaadu qiimo male sindhaya kaadiya dhiig iyo biyaa kaa buuxa waxay bini aadamku ay haystaane maanta ku faanayaan anaa kaa dhaqaalo badan anaa kaa fooq weyn anaa kaa meherad weyn anaa kaa reer badan ma jiro waxaasna wax wax ku taraya maha waxaas man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nebigu yidhi ninka maalinka qiyaamaha camalkiisa uu la hadho uu camalkiisu dib u dhigo reerka uga dhashay hore ma u dhigayaan horey ku dhigi maayaan iimaan iyo acmaal baa ilaahay doonaya walaalayaal kun cabdan lillaahi jalla wacalaa 60 sanaad haysataa keliya 60-kaasna waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka addoon baa tahay haddaad 60-kaasna adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo
maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxday adduunyada adiga waxaa ku bilaabmaysa xorriyad baa ku bilaabmaysa xorriyad. Nin saalixiinta ka mid a kaana yasuuma annahaar wayaquuma alleyl sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay qosol nin xanuunsan oo qoslay ka warno sakaraada markaas marka waasac masaacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi masaacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa wuxuu yidhi ohin anu waan dhammaystay buu yihi maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaabmaysa buu yidhi. Ibnu cabbaas radi allaahu canhumaa nacashkiisa markii lagu qaaday qabrigii la geliyey haatif waxaa la maqlay aayaddan qur-aanka ku celcelinaya yaa ayatuha annafsu lmutma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyata mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo sagaashan sano ama dhowr iyo siddeetan sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisao dhan. Maruu ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu ilaahay caabudo iyo maruu ummadda waxbaro, maruu isagu ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku siday ilaahay u baryaan uu u sheego noloshiisao dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Markaa lixdankaa sane toddobaatankaa sane ilaahayna siiyey waxaa laynoo keenay adduunyada walaalayaal inaan ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno. Khulayd bnu cabdillaahi baa yidhi muminka saddex meelood in laga waaye maaha buu yidhi, saddex meelood un baad leedahay. Masjidun yacmuruhu wa baytun yasturuhu wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la dooni wakhtigiisa inuu ku bixiyo: masaajid uu camirayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur-aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culimmada ka baranayaa, mar dadka muslimiinta balaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culimmada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Waa baytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaade la dooni in loogu yimaado aqalkaaga, aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku masjidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Masjidka markay joogaan arday, abuubakar baa wax baranaya oo cumar baa baranaya oo cali baa baranaya oo cuhmaan baa baranaya tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam, marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan. Markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, kuwa ilaahay nebiga rumeeyeyow reerihiina naarta kala baxsada baa ilaahay yidhi. Ibnu cabdillaah cali ibnu abi taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina ahliga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tagay oo reerkiisa baraayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen bad cilmigoogu meel keliya wada socdo oo cibaadada meel keliya ka wada socda oo diinta meel keliya ka wada socda oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 nin oo martiya maanta masjidka Nabi Maxamed ay timaado, meeshii lagu marti qaadayna waa diyaar, aqalladii diinta lagu barayna waa diyaar. Mujtamac cajiib weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaana mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaana muballiqiin, alladiina yuballiquuna risaalaati illahi bay noqonayeen. Difaaca diini walwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen. Bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta ilaahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa waqtina masaajidkaaga sii, waqtina gurigaaga reerkaaga iyo ummadkaaga sii, waqtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadul culya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqada buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hooseysa dadku wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood.
لكن إنكوا الصومالي هذا أنا دبعتنا كورما دبعتنا يا نجيب بدلي دد أدون كم قاحيون فديو شاه عباي أو شاه كينايا أو ها عالم ككذا على الصعد الصومالي وملها يا ما أنت عنك شيء يا بيت المال ودنا ده إيش يا ودنا كم إذا أيام نن عالمة ومدرسة هاي أيام زيارتي لغة العربية أنا حبيت حبيت يربو تورني مركز سوري من أين مركز سوري من جيبوتي مركز سوري قريب من مكة مركز سوري ما سمعت ما سمعت طيب صومال قريب من مكة وراء الجانب الشيء أرض الحبشة قريب من مكة مكة هي مدينة هي عيال كا قرآن كا ودي كي يمو يعني عالم كا واحد كسر وربك ما هي سنة كنا وحال لقيا با كنتن أرضيا وحفظة كتاب الله نصوصار صومالي محو صوصار بالشيك أفرت السنة كهر وحي ودن كنو كد ميبال هذا لا يا إلايمك وما تصعد وما تصعدان وما تشاكين سامح وما دوحانو بضان هاي وحال لو ديرن كم مشغول سن سدي مركا هر مركا كو warlabadan indhooda kugu taala baa lagu leeyahay in la duudaado ku eego in la aakhiradaada ku eego waqtigaagana saddexdan u qaybi 8 saacadoodna waxaad ku amirtaa masajiida 8 saacadoodna waxaad ku amirtaa reerkaaga reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega 8 saacadoodna waxaad ka shaqeysaa kasbi xalaala maxaa ka tagay balishay 8 saacadood masajiidka salaadii baad ku tukan waad ka soo horreyn waad ku dambeyn quraan baad ku akhrisan dhikri baad ku sameyn xalaqad baad ka qayb gali culimada dhageysan dadka caamada dayacan ee ciid u damqanaysa ciid u tagaysa aynan jirin ee waliba dhalinyarada u badan ayaad gacanta intood soo qabatay masaajidda keenay yaa gulaam aslim gulaam yahuudi oo nabiga u khidmeynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu tabay away uu bukaaba lagu yidhi lugu yiisu ku socdo nabigu yarkeera uu tagay dana markaas uu nabigu u galay yarkeera ayo naftu hadeeto la qiiq qiiq raahay soo sakarada haga madaxu nabigu ka fariistay markaas uu yiri ya qulaam aslim iska islaam marka yarkeera aabihiiba ugu ka baqay aabihiiba ilaahay ka siiyay adii abul qasim abul qasim aba warkiisa yeel fa aslama al qulaam yarkeera uu islaamay waxa uu nabigu ka soo baxay gurigii isaga wajigiisa farxaddu ay ka muuqato oo le alxamdulillaahi alladii anqadahu bii min annaar ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle buu rasuulku yidhi yadhab ila annaas in loo yimaaday ahayd gaadhsiinayeen ay ugu adkaysteen ee u sabreen adiguna u sabir baa nabiga laga yidhi sabir inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan kaani anduru ila rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yahki nabiyya min al-anbiya darabahu qawmuhu fa adamuhu wa huwa yamsahu ad-dama'a an wajhihi wa yaqul allahumma ighfir li qawmi fa innahum la isaga isku jeeda ma cid kale wuxuu jeedo wa isaga kadiiga laga daadiyay ee qoomkiisu ay dhagaxayeen ee qoomkiisu aflagaadeeyeen ee wajigiisa shariifka ah qadhuufta lagaga tufay waa isaga calayhi salaatu wasalaam intuu iska masaxo intuu dhiigga iska biyay maalintii maaragtana yowma taayif ayuu lahaa waxa ay igu dilayaan garan maayaane waa qoomkayga ilaah u dambi dhaafu lahaa habeen habeenada ka mid a ayuu nebigu salaadii caaisho gurigeygu ku qornaa caaisha ummul mu'miniin markaasay nebiga hoosta ka soo gashay wuxuu yidhi caaisha caaisha caawa maydayn buu ka yidhi rabbiga ahaan caabude caawa ma iska kaydayn markaasaan ka yidhi bay tiri haa waan ku daayay iska cibaadayso markaabuu nebigu istaagay labada aayadood siduu ugu celcelinaayey ayaa bilaal salaadii fajaruu bilaal u addimay in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim rabbi innahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka afuuru raxiim habeen dhan lilmada ka dhaadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmada qoysay
labada aayadoodna macnaheeda waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan erayga nebi ciise calayhi salaam uu banka qiyaama ku odhan doono ilaahay hortii uu isku mar yeeli doono ayaa nebi maxamed dayifka dusheeda uu ku lahaa. oo ereygee anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, yaa ciisa bna maryam ayaa rabbilcize ku odhan doona maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer bani israa'iil aniga iyo hooyaday alla sokadii ilaahay naga dhigtoona caabuda maadaa ku yidhi. markaasuu nebi ciise isbari yeelayaa, markuu isbari yeelo buu odhanayaa haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. ereyga nebi ciise uu banka qiyaama odhan doono ayuu nebi maxamed ifka dusheeda ku lahaa. xataa nazala jibriil calayhi salaam, markaasaa lagu yidhi yaa jibriil u tag muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuuka, baa ilaahay ku yidhi. yaa jibriil u tag muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayna adiga, baa lagu yidhi. waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayna iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka, baa lagu yidhi. markaa abuu nebigu ilmadi intuu iska biiyey ayuu salaadii subax nebigu saxaabada tuujiyey. aaway dareenka iyo shucuurta maanta ikhwata aliimaani waalislaam, aaway shucuurtaas. cidna uma maqna ummadda walaalayaal. inteenaa saalixiinta ee masaajiidda soo galaysa, ee culimmada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innaka laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno, oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajiiddeenna ku camirno. waa mar waxaa la qadwayaan cilmiga la baran, mar qur-aanka la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. sidii abuu darda radiallaahu canhu markii la weydiiyey, leh abuu darda saacad wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg, baa lagu yidhi xaaskiisa. waxay tidhi wuu fikiri jiray, tidhi bas cibaadada ugu qiimo badan uu abuu darda u lahaa fikir, keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaala, 8 saacadoodna xaqa naftaadii, xaqa reerkaagii, xaqa ubadkaaga. salmaan iyo abuu darda buu nebigu walaaleeyey. salmaan iyo abuu darda, salmaan baa soo ziyaartay abuu darda. xaaskii abuu dardaayo wuxuu arkay ummu dardaayo jirkeega ay ka muuqato nafaqo darro, oo dharkeeguna maaragtaana ku dul googo'ay. markaasuu ku yidhi waa maxay noloshan aad ku nooshahay? waxay ku tiri saaxiibkaa danin adiyo u baahan maaha, adiyo ummaddoona uu ka qaaday tiri faraha way dacweysay moogta. walaalkaa abuu darda salmaano, walaalkaa abuu darda laa yuriidu dunyaa, nin adiyo doonaya maaha, isagaa dee noo shaqo tagi lahaa, oo dharka naga bedeli lahaa, oo masaarif noo keeni lahaa, soo maahayn ha, isagaa naga mas-uul ahaa, nin adiyo maaha, faruu ka qaada adiyo. waa sugi uu fadhiistay abuu darda oo socdaa yimid. markaasay ku tiri war walaalkaa salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. markaasuu uu yimiday, uu salaamay, cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. markaasuu ku yidhi dee fadhiiso ila cun. markaasuu yidhi maya anugu waan soomanahay, soonka jebi buu yidhi la cun, loo sunnay uu la cunay. habeenkii bay markaas garab seexdeen. mar alle markuu salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu abuu dardaana uu leeyahay salmaan uu kaa seexday, markuu yidhi isla markiiba abuu darda salaad buu kacay. salmaan baa yidhi war yaa seexo, seexo jooji salaadood, uu seexiyey. bal si fiican hadalkaa u dhegaysta, meel baan u socdaa hadda. kolkuisina malaha uu kaa gamay buu haddana yar kacayo. markaasuu yidhi war seexo, mar kana uu kaca kana uu seexiya waqti sahar saacadihii dambe yuuri iminka ka hadaba ha wada tukana labadeenu wey. markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi waryaa abuu dardaayo i dhegayso, rabbigaa xaq buu kugu leeyahay,
reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Dee mid walba xaggiisa si buu ka yidhi. Iska aamusa Abu Darda, ilaahay waa nin xalay salaada leelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey maharine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, salmaan baa ii yimido, soonkaygiina uu iga jebiyey, salaata leelkii xalay tolana uu iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya, ayuu hadalka isaguna igu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi, sadaqa salmaan. Muxuu yidhi sadaqa he, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, rabbiga xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa salmaan, salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiska ninka lagu akhrinay waa Abu Darda, mise waa inaka bali sheega xadiiska ayuu ku yimid. Ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimid waa ninka, maahin anigii adiga maaha. daaiman jamaacadda waa iska taqaanaan, oo nin baa beri afartan cisho aan kaxaynay, mid baa qabto xadiiskaasu ku akhriyay. Markaa buu yimid oo wuxuu yidhi, sheekh xuseenow, anuu inima raacayo buu yidhi. He, xadiis aad iga qariseen baa lay sheegay buu yidhi. markaasaan ku yidhi, maxuu hadee xadiis way badantay, annagu culumo ma nihine, arday wixii culummada ka soo maqleen dadka u sheegsheegaanahay muxuu ahaa? Dee xadiisku waa sadaq. Waxaa laygu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaantii iga soo kaxayseen, ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aawe xuquuqdii soo ma dayicin buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane. Adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno, aakhiradeenni baa dulman maanta. Waqtigeenni adduunyada u batay mise aakhirada? Bal iga jawaaba. Mid ku u batay waqtigeenni adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn, adduunyada mise aakhirada? Adduunyadaa ku weyn walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa. saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waana walaalo, ilaahay baa walaalo ka dhigay muslimiinta. Waxay walaalo ku yihiinna waa maxay? Alislaam, diinta islaamka walaalo ku nahay. Diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonayaa walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalka muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu baryay buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysana, fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari. wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samaysadaana. Markaasuu nebigu yidhi, yuciinu dal xaajati lmalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu haysate madluumka ayuu xooggiisa ku caawin oo uu u gurman oo wuxuu leeyahay, war ninka waa laga gardaranya gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaa samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, ya'muru bilkhayri, dadku wanaaga fari. Hadduuna sidaa samayna, sharkiisu ummadda ka haysan uu meel kala fadhiisan, intaabaa qofka muminka sadaqo ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayay, sharka adiga ilaahay kugu abuurayda ummadda meel kala fadhiiso. Oo xadiista isordhig, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, diilkiisana waaba lagu gaalo, waabu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiinta walaal waa walaalo, ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan. Waxaad tidhaahdaa, anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghazwadii Yarmuuk,
saddex nin oo asxaabti nabiga maxamed kamida ayaa dhaawac halis ah lagu soo gaaray marka kii horeeyay la gaaray wuxuu leeyahay biyo igu qabta cikrimu ahaa markii biyihii la yidhi ha lagu qabto ha la siiyo ayuu wuxuu maqlay mid kaloo ka shisheeyoo leh biyo biyo markaasuu aniga anu waan roon ahee isaga la gaadhay biyahan kiibaa lala dul yimid kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo marka anu waan roon ahee ka kale la gaadha saddexdoodii iyadoo ninnagu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbiday uu leeyahy isaga la gaadha ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya anu handhinto walaalkay ha noolaado muslimiintuna maanta maxay marayaan anu ha noolaado aadu iska dhimo wixii fiicanna anay igu fiican yihiin wixii xunna aday kugu xun yihiin war waxaasi nolol maaha nolosha islaamku waa maxay walaalayaal waa inaad garataa muslimka walaalkaaya ee shahaadanaya yaa waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay almuminu lilmumini kalbunyaan saasuu nebigu yihi yashuddu bacduhu bacda ka marayga gaalka ugu dambaysa jooga muslimka dhibaataysan gaalkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo u duceeyo maxaad ducaynaynaa maanta tvgaad furiyo wax alliya waxa dhimanaya ee dhammaada waa muslim markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan jaad cunto wayandur wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabiiyey xataa inuu daawado maaha inuu murugoodo ahayd xaalada muslimiinta waa in laga murugoodo dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiisku yidhi haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga duca wax ku tar haddaad duca lagaa waayeyna sharkaaga ummadda ka hayso oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan saa iskugu duubnaadaan caamada iyo culammada inay isku xidhnaato dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan oo dadka muslimiintu ay noqdaan innama almuuminuuna ikhwa ummad buu nebigu diyaariyey ummad ninka laohan jiray qays ibnu mataatiya alkhasraji miskiinkii nebiga inuu soo galay calayhi salaam waa khasraji halkaa waxaa fadhida ansaar aws khasraj muhaajiriin xalaqad wuxuu dul tegay bilaal iyo salmaan iyo camaar ay fadhiyaan markaasu yidhi kuwa haddeetoola maxaa looga baahan yahay buu yidhi kuwa ninku tolkii buu helee mucaad binu jabal baa ninkii halkaa qabtay war maxaa tidhi waan kaftamayna hadalkaana waan idhee markaasuu mucaad halkaa isagoo ayuu nebiga ninkii u geeyey sal alay slam markaasaa rasuulka wajigiisii bedilmay masaajidkuu soo galay mambarkuu fuulay saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay khudbad buu nebigu bilaabay khudbad dheer maahayna khudbad gaaban bay ahayd wuxuu yidhi waryada rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi diintiinnuna waa mid keliya carabiyadduna aabbay hooyey nimaa buu ka yidhi faman tacallamahaa ninka luqada carabiyadda ku hadalkeega bartay waa carabi intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhaadhacay mucaad binu jabal weli ninkii halkii buu hayaa kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi kaa naarta u daaburi naartaa kaaga filana naarta u daabuu ka yidhi maalintii abuubakar la doortay khilaafada loo doortay qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtadaa ninkii la soo dilay waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray masjidkii rasuulkeenna wuxuu yidhi kuwa maxaa looga baahan yahay haddeetool waa bilaal bilaal alxabashi salmaan alfarisi suhayb alruumi radia allahu canhum raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay ninku tolkii buu helay haddee toole kelmadda uu yidhi baa ilaahay ninka raxmaddii kala noqda mar labaad oo diinta ilaahay u ka qaatay isagoo murtadana la soo dilay marka ikhwata aliimaani waalislaam khayr baa inaga muuqda dad muslimiina oo lugo keliya ku hadlayaanahay inaku ilaahay baa naga dhigay wa ilaahay waa noo nicmeeyey wallaahi nicmadda ay soomaalidu haysato carabtay diintu luqadooda ku soo degtay ma haysata maanta masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaabillaahiya
iyo maaragtani madaarista iyo nashaadka dacwiga ee meel alliya meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda carabtii qur-aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahi inay nicmadaa haysa maanta. ayaan dhawayto annagoo madiinatalmunawara joogna rabadahashkii iminka matcamaan ka cuntaynaynayaan ku aragnay nin dhallinyaro sacuudi oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita jiwaar masjida nabawi agtiisa matcam masaajidkii nebi maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita. Sheekh Ismaaciil baa yidhi warbulxuseen oo eeg buu yidhi haneegaa baan ka yidhi sheekh oo wax laga murwoode jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayayna sagaashameeyadiiba noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata. waxaan ka wadaa nicmadda innaku aan haysana maanta saxwada diiniga, cilmiga, dacwiga, masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya ilaahay siiyey. War waa nicmo ilaahay na siiyey, ilaahay aan ugu mahadino. La in shakartum la aziidannakum. Shukriguna waa maxay? Xamdi maaha, shukrigu waa shukrul jawaarix. Bilxamdi taduumu nicam wabishukri tazaadu nicam. Xamdigu waa ka carabka weeyaan, shukriguna waa ka camalka weeyaan. Salaatu leylku nebigu u kacay rakacad kaliya ku tugaday shan juziya bad ilaa lagui bareen. Caaisha ku tidhi lima tasnacu haada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa taakhar. Muxuu ku jawaabay afalaa uxibu an akuuna cabdan, hada huwa shukr. Marka nicmadda ilaahay na siiyey inaan ku shukrino oo masaajideenna, tacliinteenna, dacwadeenna, khayrka aan ka wada shaqeyna soo diyaarmanihin insha allah, insha allah dhahada. Waan isoo ziyaaranay saad noo soo dhaweyseen ardaydiina, culummadiina, quraadiina, allah inii soo dhaweeyey ninkana. Anaguna Jibuuti waa nagu soo dhaweynaa noo kaalaya insha allah. Yaa ree Nairobi, ree Isli ma socotaan? Maxay nagu dhacay? Waxuu baadhiseysanaa qala dhaadheere insha allah. Khayrkana waan birinaynaa, soo diyaar ma nihin. Dembigana allah ha dhaafo, dembiga waalidinteena allah ha dhaafo, diinta allah inoo macaaneeyo, mararkeena allah ha shaafiyo, mawtaadkeena allah ha unaxariisto, muslimiinta meelay joogaan kurbada iyo cidhiidhiga allah ka qaado, muwaafaqay midnimana muslimiinta meelay joogaan allah ha siiyo, isma hadeyn kara allah ina hadeeyo. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.